waxaanaba xafladan ka qayb galnay oo diyaariyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya mudane Abduqaadir Maxamed Nuur oo u sameeyey wasiirka gaashaandhigga dalka Uganda oo labadan maalmood dalka joogay mudane Vincent Sempija iyo taliyaha ciidanka Uganda Wilson Mbadi. Marka xafladda si fiican bay u dhacday, waxaa laga hadlay xiriirka labada dal, Uganda iyo Soomaaliya. Sidaad ogsoon tihiin, ciidamo badan Ugandais baa dalka jooga oo qayb ka ah hay'addii la oran jiray AMISOM, hadda loo beddelay ATMIS. Marka xaflad iska daafuran oo laga hadlayo wixii labada dal ka dhexeeya iyo xoogaga dalkooda ka jooga, sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta. Dhankeenna wasiirka ka sokeey waxaa ka qayb galay aniga agaasimaha guud gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka cirka iyo saraakiil kale. Dhanka Uganda iyagana ku-xigeenno iyo taliya ku-xigeenada ciidankooda cirka iyo raggaas kala joogay. Marka jawiga si fiican buu u dhacay.